mid ka mid ah beelaha banaadiriga ayaa cabasho xooggan ka muujiyey guddiga siid ee banaadiriga oo dhowaan shaaciyey odayaasha soo xali doona qaar ka mid ah xildhibaanada banaadiriga. Wariyahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya. Beesha Camuudi oo ka mid ah beelaha banaadiriga ayaa sheegay in Bob lagu hayo kursiga nambarkiisu yahay hoob 265. Kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen Beesha Camuudi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano hore, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa cabasho ay ka qabaan guddiga doorashooyinka siid ee banaadiriga oo ay sheegeen in habraaci saxda ee doorashooyinka loo marayay aan loo marin. Kursiga nambarkiisu yahay hoob 265 oo hore u soo saaray liiska odayaasha soo xulaya ergada dooran lahayd kursigaasi. Beesha ayaa sheegtay in odayaasha la soo xulay oo liiskooda la soo saaray ay aysan ahayn odayaasha saxda. Xildhibaan Aamir Shakeeti oo hore uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka iyo gudoomiyihii hore ee degmooyinka Shangaan iyo Xamarweyne, Saciid Cabdulqaadir Saciid, iyo nabadoonka Beesha Camuudi Amin Cumar Saadiq ayaa si kulol uga hadlay boobka lagu hayo kursiga nambarkiisu yahay hoob 265. Waxa ayna digniin u direen in kursigaasi aan lagu kadsoomin, waxa ayna baaq sidoo kale u direen ra'iisul wasaaraha. Waxaan cabasho ka nahnay guddiga doorashooyinka banaadiriga oo saaki soo saareen waraaqa. Waraaqdaasi ah waqtiga oo ay ku qoran tahay dheyd bisha 20 Febraayo aan la gaarin, ra'iisul wasaaraha waxaan sheegaynaa guddiga doorashooyinka oo soo magacaabay waraaqda ay saxiixayaan aqoontooda ilaa heerka ay gaarsan tahay, anima fahmi karo. Annaga Beesha Camuudi haddaan nahnay dad la dhici kara ma nihni, dad la waafsa karana ma nihni, dad la handadi karana ma nihni. Ra'iisul wasaaraha waxaan sheegaynaa guddiga oo banaadiriga inuu dib u fiiriyo aqoontooda iyo halahoo heerkooda gaarsan yahay, iyo beelaha oo kuraasta leh siday u kala kasi karaan. Haddii kaseenin beelaha si ay u kala weyn yihiin, waxaana imaahada dhibkii maanta imaaday iyo dhibka weyn. Marka waxaan leenahay guddiga doorashooyinka Beesha Camuudi ma umaleynahay in aqoon u leeyihiin. Hadday aqoon u lahaan lahaayeen maysan iloowi lahayn odayaashooda ama ergadada ay ku leeyihiin ama awoodda ay leeyihiin maba ogaba. Hadday ogaa lahaayeen waraaqdii u socon lahayd. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay guddigaas inuu dib u fiiriyo. Waddan dagaal 23 sano aan ku soo jiraa, kursigaas ujeedid xildhibaanka ugu horreeya lagu dhaawacay Soomaaliyeed anaa ah. 6 bilood ayaa Uganda joogay isbitaal kula jiray, kurkeygii inta 7 xabadaa ku yaal waa tutulanahay, dhiiggeygaa ku baxay kursigaas. Maanta kursi dhiiggeygii ku baxay ku dhammaaday. Nin banaanka soo qeyn la ama garabeeshin war Soomaali weysa dhashay khabiir ma rabo inaan sheegaane. Soomaali weysa dhashay abti iyo ismuu iyo abkuwa galanaya ala sixismeeyo. Ra'iisul wasaare waxaan kaa cudsanaa maadaama ku cusuub tahay meeshaan filinkan hortaada filiman badan soo mareen, waxaad heshaa cadaaladu ku dadaal. Maanta dunya joogtaa, haddaadi waxaan ku yiri ninkii codka oo an i dhacay maanta waa iga hooseeya. Bir adigana waxa waaye gudkaasaa ku sugaa 2 mitr ah. Xilkii Ilaahay kuu dhiibay maanta aad haasid, ummadda Soomaaliyeed u haasid, haddaada cadaalad ugu shaqey weyse wejiga Ilaahay markaad tegtid xisaabaa ku sugayso. Marka annaga haqan u baahannay, xal ma u baahannay, akhayna u baahannay. Haqan haddii la waayo xal ma la helaayo. Hadduu alif halaabanay albaqra ma toosaayo. Ra'iisul wasaare waxaan kaa codsanaa alifka yuusan kaa halaabin. Adduunkaa laguma raagaayo, adduunkaa laguma raagaayo oo ku wacinayaa kulli jii baan muda kulli mudaannahay, mud socdaannahay. Waa maanta cabasho ka nahay kursiga hoob 265 in la boowal rabo. Yaa ra'iisul wasaaraha Beesha caalamka waxaa u sheegaynaa in cadaalada rabnaa, anaga haqdadu ma rabno, cadaalada rabnaa. Makasta odayaasha dhan waa la soo dhejiyey Beesha Camuudi, odayaashooda magacooda meesha ma lagu soo qorin. Makasta saa ra'iisul wasaaraha waxaa u sheegaynaa daraad waxaas ku dhaartay Ilaah wejiga aan kursina markaa fadhin odayaasha banaadiriga wacay oo dhahay
آه أنا كرسي ماني يقرأ خفنا موتي ما كسته حدنا ما كسته إله كبخه وحي كدارت إله وجيس كدارت أفوليو أنا عدالة ضربنا أخذوه مرة كرسي كان إن عمودي كان والأوجيا ما كسته عمودي بنادري والأوجيا الواحد إنيين بنادري هذا حمر خف أوجي ملاها ما كسته الواحة عمودي بنادري هذه مقش الواحد عمودي واي هذا حمر بنادري يودن واليخان ugu dambeyn waxa kulankooda laga soo saaray war murtiyeed waxaana akhriyay afhayeenka beesha amudi aweys maxamed amin waxaan abasha kanahay warqadaas ka soo baxday gudiga seed ee banaadiriga oo aan lagu shaacinin odayaashii beesha amudi banaadiri ay lahayd ee soo xulayay ergada koraasta banaadiriga gaar ahaan kursiga hoob 265 ugu dambeyn dhammaan xafiisyada sare ku xusan xafiisyada kor ku xusan cabashada ku socoto waxaan si sharaf leh ugu codsanaynaa inay wax ka qabtaan maadaama beelaha banaadiriga gaar ahaan beesha amuudi ay diyaar u tahay in u tartamida kursiga hoob 265 baaq soo jeedin waxaan reesal wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ugu baaqayna inuu si degdeg ah wax ugu qabto cabashadeena ku aadan boobka ka jira kursiga tirsigiisu yahay hoob 265 oo aan lagu xusin odayaasha meteli lahaa beesha amuudi diin ayuub aadan xasan soomaali kebal magaalada muqdisho